السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم ولا ليال ميلو البتشوكتان وانا دين سلام يا وقت الدنبايا لتشوكا نحل قاس ان سوجي انو اضار كيسان اخد كان كتشرون ان كسو نغنغن انو مربع برنامج عصف ان سوجي تبين انو وحان وطلق لني ولا لضا اني نلا فايديستان انو غنا ان كفايديستان و ايوغو ايغن اي نغا فايديستان مواضيع ده ان سوجي تبين اننا طبعا حدب وحان وارغنا اني مناسبة ايوهين مجتمع سيقو فايديستان ميلو البيتون ذاك تشوكان ايضا خير كان ميلو البدايه الاسكلا قيب قادنا يو باذن الكريم قف البوكلي مقطع عني داوان دونا اما حد نالا صعودا اما سي دادك جارسين دونا الهي وحان ابو بريا انو نغضو محوها ميت انقن الهي نقاق اجرسيا ادن كن الهي دن كاق اجرسيا الهي نوغر دقا ميت لغو وضع عمل فلو قونهان قودهان با سا موضوع عادكوار كيسين ماش وحان كسو قرني وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا موضوع وحو كسابسن يهي وحويا والدين تا إن لو باهر نما سميه لو أحسان سميه لو يعني وحو البوء وناقا لو سميه حتى هذي قال يهين نمحان كولا هذا موضوع عسان دوننا إنا يرفع لنقينو قدر يروق قابان هذي إلهي ده هذو اسكور ديرين مينو كل وحان رجيننا إن لو داوان دونا حقا دنبا لقسو قلي دونا موضوع عن وحانو كلا قادر ديق دونا هذي إلهي ده هذو شيخ يعني شيخ حمزة ayaan ku soo dhaweynayna asaga inoo haya noo daadhinayna insha Allahu ta'ala anagu waan kala qayb qaadan doona walaalada markaa waxaan ku cusanaynaa inay si dadka gaarsiyana si share gareeyaan sheekhan waxaan leeyahay sheekh sheekh Hamza ku soo dhaw walaal alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'du insha Allah Allah khayra kasiyo akha شيخ محمود في بيج كيسة يا إخوة الشعري كيسة دمان تود إن شاء الله تعالى مركن درسي قورا كبحنا إذا إن شاء الله سنة كلمة دن كوبا إنا إذن لو داقنو ما دامو آدم فربضان إن واقعين نكتا على عنا أما وقتين إن أين تشوقنو إن أولو ماي وحلو يقانا حريركي أما حريكي كده هي قفك إيا والدكي ساوغل وحضر كيساو والد فربضان oo imika taagan martabadii ay taagnaayeen dadka maangaabka ah ee Allah subhanahu wa ta'ala uu ku tilmaamay inay xoolaha ka hoos marsan yihiin oo ha gaalo yahuudiya nasaariya buudhism iyo wixii la halmaan inay maanta waalidiin farabadan oo muslimiin ay dabaqadaan noqdeen si dadka gaalada ay uga tageen waalidiintooda inay dadka muslimiinta uga tageen saa ugu haddaynu safxad kasta ama warqad kasta oo kitaabka ilaahay aynu furno aayadkiisa qaar kamid waxaan hadlaynaa waxa weey fadiyada waalidka iyo samafalkiisa iyo halka gaarsiisan tahay iyo umtiga ay leedahay iyo waxa weey waxyaabaha lagu helay lagu faa'iideeyo ayay ino tilmaamaysaa aayadka waxa kamid Allah subhanahu wa ta'ala ino tilmaami doono waxana inoogu akhri doono codkiisa sheekhana waxa weey sheekh maxamuud waxa kamid inuu Allah subhanahu wa ta'ala markuu xaq xuquuqda uu doonay inuu ka hadlo ee kitaabkiisa uu kaga hadlo والله سبحانه وتعالى حقي سوكو بلا بد بتنا ما كده بعدنا حق والدك وكو حكسي اسقوا انو حقي وحا وهي انبياده iyo waxa weeye malaa'igta iyo waxa weeye bil aadanka kale aanu ka hadlay Allah subhanahu wa ta'ala ana waxa uu leeyahay sa waxa weeye kitaabkiisa ku sugan aayada waxa weeye xaq labada waalid tilmaamaysa sida uu noogu dhufan doona akhuna sheekh maxamuud a'udhu billahi minash shaytanir rajim وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله سبحانه وتعالى سدوا آية نوبة المام اليوم marku Allah subhanahu wa ta'ala haqi si uu sheegay wuxuu ku xisiyay haqi waalidinta halkana waxaad ka daalacaysaa Allah subhanahu wa ta'ala haqi si marku sheegay haqi ku xisiyay inay tahay haqi
مخلوقاتك وحن ugu reesiyay waalidka waxa kala Allah subhanahu wa ta'ala ayada inuu sheegay waxa way qaabka loola dhaqmayo waalidka waa maxay wa in aad qofku horta uu galabkiisa u raariciyo isu dhindhiga isu duleeyaa waxa way hadal wanaagsan ku yiraahaa oraah wanaagsan ku yiraahaa aanu ko hanin aanu waxa way hadal xun ku oranin hatta Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku diiday inaa ta'uf culimadu halkaa ku dareenay sheegaya inaad qanta ku saydhin oo tahayda ama ku hatid culimadu waxay ku dareenay indhaha ku gubtid oo aad tirahayd culimadu waxay ku dareenay inuu wax ku dirsado hor ugu qaban waydiin waxa soo dhin wax la nahay waxa kale Allah subhanahu wa ta'ala inuu ugu sheegaya nimca aad iyo aad iyo galad aad u weyn Allah subhanahu wa ta'ala ayatas oo ilaahay wuxuu ina leeyahay labadaada waalid waa qofkii labadiisa waalid nool yihiin maanta nimcu haystaa ama ha gaboobaan ama ha socolayaan ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan in nimcu ku sugan yahay Allah subhanahu wa ta'ala haddii agtaada waxa weeye labaduba waayeel ku noqdaan ku asaasaqan ku gaboobaan waxa weeye u samafal waxa weeye haddii mid ka mid uu ku gaboobana u samafal waxaana tiraahdaa ilaahayow u naxariiso sida marka aan yaraa iigu naxariisalayeen ee tarbiyadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ay ii siilayeen waxa kale oo ka mid ah culayskii iyo dhibtii ay hooyo subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala uu sheegay dhibtii hooyo ayna la soo martay oo ah uurkii hadday tahay walaacii hadday tahay uurkii hadday tahay waxa weeye fooshii hadday tahay waxa weeye darabti dhabtooda ay kugu qabatay gurguuradkii socodkii waxa weeye daadahayntii ilama ayaad ka qan gaadho weynaatay ayaa Allah subhanahu wa ta'ala inuu sheegay waxa kale oo meesha yaala marka hadal ku oranaysa hadal wanaagsan ku dhex marka halka aayada Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu inoogu iftiimin halka waxaanu ku darinay hal xadiis halka xadiiskii waxa weeye nabiga sallallahu alayhi wa sallam maalmaha kamid ninba u yimid wuxuu yiri nabi allow qofka ugu wanaagsan xagga suxbada iyo saaxiibtinimada ee aan xiriirkiisa hagaajinay waa kuma wuxuu waa hooyada haddana waa ku socday su-aasha haddana waa hooyada haddana su-aashii waa ku socday haddana waa hooyada markii afraad ayuu yiri aabaha halkaana waxa ku tusaysaa inay hooyadu ku xaq badan tahay aabaha haddana uu nabigu saddex jir ku socday waxa kale oo intaa ka weyn oo qofku u daalacsan karaa maanta qodobka adduunyada waxay u roorayaan arsaaqad waxay u roorayaan waxa weeye ubad khayr qaba waxay u reerayaan reer wanaagsan gabadh wanaagsan wax wada wanaagsan bay dadku doonayaan laakiin dariiqa ay lahaayeen may marin oo dariiqaas waa maxay waa labada waalid raalli ahaanshood oo waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala yani axaadiisa qaar waxaa ku soo arooray qofka haddii labadiisa waalid ay raalli ka noqdaan inuu Allah raalli ka yahay duo Allah ka cadhoodan labadiisa waalid ay ka cadhoodan ilaah Allah ka cadhoolayo subxaanahu wa tacaala marka halkaa waxaad ka fahmaysa irsaaqada waxa weeye sacaadada iyo liibaanta waxa weeye furfurnaanta adduunyada ku furfuranto waxa weeye ubad wanaagsan oo waxa weeye ku shaqeeya ifiya aakhiraba waxaasoo dhan waxay ku xidhan adiga labadaadi waalid maalin guriya ma istiri ama labadaadi waalid ma la hadashay oo ma jiro hooyoy iyo aabow raalli ma iga tihiin maalin maalmaha ka mid a hooyadaa ma ku tiri hooyo marna qalbigaagu xumaan miyaa ii gashay hooyo hadal aan kugu yidhi miyaa ku gubay hooyo hadal aan kugu yidhi ama ficilaan sameeyey ma ku xumeeyey ma guriya ma ku tiri hadday tahay ha qof wanaagsan baa tahay kuna celceli haddaad tahay maya mama odhano hooyada iyo aabbahay war uma hayo waa iska soo galaa waa ka baxaana waa arrin halaag iyo hoog iyo waxa weeye naar ayaad ku socotaa waxa kale oo jira waxa weeye qofka labadiisa waalid waynu cagaha iyo madaxa iyo waxa weeye meel walba ka dhunkada waxa weeye isagoo oo raalliya waxaad samaynaysid waynu waalidkaa raalli ka yahay haddaanu ka ahayn maya waxaanu hadda halkay ka gelaynaa haddaba labada waalid ay gaalan yihiin ka waran in sha allah aayaadka ku saabsan labada waalid hadday gaalo yihiin in loo soo falayo akhuuna waxa inoogu codayn doonaa waxa weeye sheekh maxamuud أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا
واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. الله سبحانه وتعالى آياته وحين أبو الشيقية لما ذا والد مركو ينوشر الشيقية هو يردبته صمرته يوحوه أرقاتك يوحوه ينوشمتي والله وصنضوه دي مركو صال وحا الله سبحانه وتعالى إنو شيء اللي بدأ والدك على حديه وحاوية هداني كفرك وأمرين وإنا أدعده لبدأ والد وصما فشا حجي رسا هدين لكن قال لما أحتاك أمران محاضرة ليسا وقال لما أمران واسكي قتقية لا وإن قال لما دي إيقوك أمرين وإنا أنا كأسمعين لكن هدنا وإنا حجي رسا الدين دا وناك كل النولاتا الله سبحانه وتعالى سوى كتاب في سنو شيء وهو إنا أنت إيقو حاوية من سلدة أي لا ذهيل لبدا والد أي الله سبحانه وتعالى هلك إن جت سري وحكى له كم إذا قصدي أبو هريرة بآيات أص أنك طبق كمينا لأن أبو هريرة مركي وصى إسلامه هو يدي ما يصى إسلام آدي آدنا وي وقصور جسدي إسلام كي وصى إسلامه أبو هريرة حتى إلى ما إياه هو يدي محاولة يسين كسر عيسى إسلام ويتروح عن ما إلى ما يسون قط مركي دم واقي أبو هريرة كم هو قاين هو يدي دين تسين كم هو تجنين yadiina waxa waayay samafalka de wanaagidina ma jarin diintiisina waa hayso hooyadiina waa ku dadaalay inuu samafalka u sameeyo markii dambe waa kinabi sallallahu alayhi wasallam u tagay nabigu u duceeyay dabatan uu tagay gurigi hooyadi u tagay dabatan hooyadi markii albaabka kula kulantay dabatan ay tii shahaadada ay qabay ay islaamtay dabatan waa kii abu hurayra marna ooyay marna farxay dabatan nabiga dib ugu noqday isagoo ooyay marna faraxsan dabatan nabiga sallallahu alayhi wasallam uu maxaa abu hurayra soo kordhay dabatan markaas uu qisadii uga soo ee waxna tulay saxaabiga jaliilka aha sidoo uu la dhaqmay hooyadii inta waxa kale oo aynu ku dareyna waalidka xukumadii waliba waxaan aad u dartaarmayaa oo aan aad iyo aad ugu celcelinaya hadalkaas dadka jooga qurba ee inta faraha badan leh waxa waaye inta faraha badan leh la dhaqmay oo waxa waaye la degay oo la joogay dadka waxa waaye gaalada ah ee maangaabka ah ee xoolaha ka hooseeyay ee aqliga lahayn ee Allah subhanahu wa ta'ala waxa weeye aan ka xishoonay Ilaahay aadmana aan ka xishoonaynin ee waalidkii waxa weeye intu soo qabto waxa weeye ku tuuray meesha dadka lagaga yimaado laga yaabo kooda ugu wanaagsan ee u saban falaa inuu hal mar u tago Yurub ay ka jirtaa imeyga dad fara badan hooyooyinkooda iyo waalidkood waa deeriye bal iska daa qaar inay ku dhawaadaan qaar gacantay saarayaan qaar waxay doonaan bay kula hadlayaan wargahay waalidkiin kaga baqa war waalidkiin waa jannadiini war waalidkiin waxa weeye waa asbaabti waxa weeye saacadadii liibaanta war waalidintii waxa weeye waa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala raali inta kaga noqolay war waxa weeye waxa hore loo yiri kama tadiinu tudan waxa weeye wixii adadugu aad saad adigu sameysid baad igana lagu sameyn doona waa deen weeye aad digatay hadaad ubadkaagi waxa weeye Allah subhanahu wa ta'ala aad waalidka adigu aanad waxa u ahay mid u furfuran oo soo dhaweeyo oo jecel oo raaca oo u xisaan fale waad ka filataa ilmahaagi qisooyinka la soo wariyo waxa kamid ah nin baa aabihii oo weyn hayn jiray meel buu had iyo jeer iskaga tuuray bilad gaar u lahaa waxbuu ku siin jiray aabihiisaas iska ahaa maalmaha kamid ah waxa soo raacay dabeetana inaan yar u dhalay oo aan qaan gaarin dabeetana biladkii markii waxa waaye uu soo raacay aabihii dhowr cisha uu soo raacay ee cuntadii awowgii la siiyay laga soo noqdo ayaa maalintii maalmaha kamid ah dabeetana awowgii go'ay oo dhintay ama geeridu u timid dabeetana aabihii oo soo socdo odaygii oo dhintay isla soo eeg ayaa kiyara soo dabagalay kiyara wax kale ma xasuusan isagu awowgii waa dhintay ama kama gelin ma sii eegin isagoo hal mid baa xasuusan yihiin bilaadkii awowgii wax lagu geynjiray xasuusna bilaadkii buu qaatay aabihii baa ku yiri aabba maxaad bilaadkan ku falaysaa ma iska tuurtid wuxuu yiri aabba waxaan bilaadkan ku falayaa markaad adigu sidii awowgaa gabowdidan adigana kugu soo rido cuntada ma garatay marka waxa weeye ilmahaaga saadada doonaysa in lagugu baari sameeyo waalidka u baari sameeyo waxa weeye qofka waalidkii dhintayna baari samayntu ma aha adduunyada quriya markuu dhintay buu kaaga sii baahi badan yahay haddaba maxaad ugu samafalin markuu dhinto waxaad ugu samafalin masaajidada waxaad ugu samafalin waxa weeye sadaqadu bixisa waxaad ugu samafalin waxa weeye mawaasimta khayriga sida xajka iyo cumradii ood ka gudatid weliba haddaan u cumraysan waa inaad cumrada ka bixisaa adigu ama kasoo cumrayso ama cid kale waxa weeye u dhiibo oo waxa tirahada iga soo cumrayso xajkii haddaanu xajin adigu kasoo xajin haddaan adigu kasoo xaji karayn oo aad lacagtii haysid oo awoodaysid qof kale ugu dhibaa kasoo xajo waalidkaas ducadaadu u baahan yahay
والله سبحانه وحوى النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث الصور توعو شيغي إن قفك وحوى بلا أذن كاق عمل كسو قوية إلا صدح مويان وعكمد أولد صالح يدعو له قف وحوى إلمو وناكسان دلي أو إلمه سي وناكسان دباتنا وحوى أسو دعي مركو إلا تربية وناكسان بو براي أسو دعي مركو بنتو لأن مركز سدو دعي سنة رضباء أي قارسة وحان انتا كود ريا وان كسي كرد لي قصدي وحوى تابعي جليل كأحا ee waxa weeye mucjisad ka faraha badan ay lahayd qisadiisu waa uu isla qarani waan wada qaranay waa qarani waa reer yamaneed wuxuu ahaa taabici waxa weeye wuxuu u lahaa laba waalid aabihi waa dhigto hooyo quriyo lahaa nabigu sallallahu alayhi wa sallam isagoo aan imamku nabigu si sheegay dabatana wuxuu rinni uu isla qarani ba ayaa jira jiri doona oo waxa weeye ninkaas waa nin baari u ah waalidki hooyo quriyo leeyahay hooyada quriyo samafala hadii waxa weeye waa aragtaan oo waxa weeye waxaad ku taa ilaahay noo wadi damdhaaf laana ilaahay ducadiisa waajibaya umar ibn khattab waxa la yiri waqtigiisa aad uu barbaari jiray markasta cid yaman ka timaad uu xoran jiray war reer doos ma idin ku jiraan reer qaran ma idin ku jiraan hadda idin ku jiraan aways qaran ma idin ku dhex jiraa waa waayay markii dambe waa xalay dabatana waa u yeero wuxuu yiri waxa weeye ilaahay damdhaafi weeydii aways qaran iyo dabatana aways qaran waayay wuxuu yiri amir muumin adoo amir muuminiin kii ah oo casharatu mubashirin bil janna sidana anigu ilaahay damdhaaf kugu weeydii dabatana wuxuu yiri ee ujeedii uu keenay aways qarani waxa burilay Umar ibn Khattab wuxuu waxan maqlay nabiga oo saaleh sideele saas sadan noocaynta am sheegnay oo ah in waxa weeye Allah subhanahu wa ta'ala haddii dad madhaaf oo si dadka inuu dhabdaafay aduguna tahay waxa weeye xanuun baras la ilaa kugu dhacay hal mowduuc oo waxa weeye dirham leey kaaga haray hooyada waxa weeye soo fashil wuxuu waayay haamiyir muuminiin ila wasmeelu ka baxay nabiga ba saayid mar leey waxa weeye nabiga samca wada am raacay dabatan waa u duceey dabatan waa oo yahay aways qarani waa iska tagay dibda madatana cid dambe ma arag saxaabiga jaliilka ah halka martabada wuxuu ka gaaray waa waalidkii oo waxa weeye u safray weliba hooyadii intaa waxaan ku sii kabayna ugu sii dambaysiin doona barnaamijka kaga bixi doona insha Allah sheekh maxamedna wuxuu inoogu sii dari doona kelimada asaga ku sii dari doona inaynu ogaano qadiyad kale oo ah dumarka xuquuq ma la siiya mise islaamku ma siinin waxaanu ka garanaynaa in hooyada lagu xiray jannadii in hooyada raallaansho ilaahay lagu xiray aynu halkaan ka garanayna xuquuqda ugu sarreysa in shariicadu islaamku siisay hooyada marka waxaan idinkaga dardaarmayna waanan ugu idinku sii dhaafi doonaa sheekh maxamuud bay iga dambeeye war qofka uu ilaahay ka cabso war qofka uu ilaahay ka cabso janna haddaad doonaysid hooyada hagaaji haddaad naar ka cararaysid oo aan doon naar doonaysa inaad ilaahay ku gelin labadaada waalid laasim haddaad doonaysa irsaaqad waasacaan allah subxaanahu watacaala inuu ku siiyo labadaada waalid laasim haddaad doonaysa in ubad khayr qaba aad heshido ha dhowtola adigana kuu samafala war labadaada waalid hoy hagaaji haddaad doonaysid waxa weeye aadamaha iyo makhluuqaadku inay ku jeclaadaan oo waxa weeye lacagta iyo waxa weeye adduunyada wax walba aad heshid waray labadaada wada xidhi haddaad hoog iyo habaar iyo waxa weeye hognaaree doonaysidna labadaada waalid xumee ayaan odhan lahaa ballantani waxa weeye samafalka labada waalid ballantani waxa weeye ku dhaqanka shareecada iyo raaca waxa weeye qawaaniinta shareecadu inoo dhagtay ee habla dhaqanka labada waalid weeye aakhiru dacwaana alxamdulilahi rabbil caalamiin wa sala allahu wasalam calaa nabiyina maxamed akhuuna sheekh محمد وحين أقول دري سجن أقول سكبي دونا جزاه الله خير شيخ حمزة صراحة الموضوع وحوي الموضوع آدي آد ومهمة وأن هبين يمالن على قصة كوبي كرين لكن موضوع لقدر جيما هدي لا تعبت موضوع عن والدين تخصية وحن رجينا يا أدون كمل والبوقف والبوتشو كمان توالد كهلا يا علماء ذا كمدا مسلمين ته قفن المينين بجرو حقيقة الوجي هيوي لأن waxa la arkay wax oo ah tajribiyan waalidintooda kula dhaqmayaan hadilo xagaraaco ama waxaan ku raantay qoriga soo qaataba nafta kaga jiro yaani dhikriyad kas qofku markuu soo arko iyo sida waalidka ay ku soo haysay hadii hooyada ay ahaan lahayd ama aabaha uu ahaan lahaa maanta fandhicil yar inta wax loogu soo shubo adoo kaas aad leedahay ku cun la yiraahdo awaalkii maxaan ku yiraahdaa ee uga dhig ubadkii uu dhalay uu yiraahdo aabo maxaad ku falaysaa hadda sheekh inuu sheegayay ee kadibna maxaan ku dhahaa uu ku yiri jawaabta uga dhigay markaad weynaato oo aad gabowdo ma garanaysaa wax qaadi weydo aniguna fandhicilkaas kugu soo ridi dadku ku yiri marka maxay noqonaysaa kama tadiinu tudan kama tadin tudan sidaad amaah u bixisun baa lagu amaahinayaa adigu waalidka gaar ahaan hooyada markaan xasuusano ilaahay wuxuu kaga waramayaa aayado fara badan naas nuujinta markaan ka soo qaadno tusaale ahaan laba sano ilaahay tilmaamayay labada sano dhib يعني إلهي وحو تلما وهنا على وهن بو تلماما يعني دب دب لقود داري أما علاس علاس لقود داري
وهن كلمة لما دهن حزن لما دهن وهن ليل لأن وهن محل بني آدم يعني في حالة العجز قارية ماشي قرآن كمرقوا هلا يو يعني بلسان وحوكوا هلا يعني عادي هين بلاغ وحوكوا هلا يعني مرك إلهي وحوله سبحانه وتعالى مرك هو يدا الناس نوجين تيدا عر قوت كذا ينوجين يسو بل هذا جيس آية من القرآن الكريم كدمنا وحن كو أن قدم بيسون دون آية دي كلا صورة الأحقاف كتير توصينا الإنسان بوالديه هيد تيمر دو يتولى الشيخ محمد كور هذا أن كنت الأخرين نوحي هيد تي لقمان الحكيم يكتير تي قوت كيس ولا دردار مي ثان مرك مرك بلا نو حاجة الناس نوجين تا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة ولبوا خيار بلوسي هو يد خيار لمن أراد ليه لما دهن محن كل هذا واجب لأن عليس كذا كلها إله سبحانه وتعالى مصلحة ديني أسقم بايقان ولذلك وحكى لهم ماشي إلى إلالنا يا أهم مصالح ذا كرد حيصوب بين زوجين كلفت ذا كرد حيا أماش كتير إلى إلالنا يا أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تكلف نفسا إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير سورة البقرة تا ناس نوجنتي إيو إحسانك إيو محنكو لهذا عروت الله سمين إخيارك والدك لوسي أي كوهر ميز هل كبركا كقودن وحد دريمي كرتا أخي في الله أم أختي في الله يعني مرحلة الناس نوجينتا ويدا محايدة بيلا ماري كارتا أوبادك سوجيتها بينك أردما هاي ساتو حدي علاد يرى أي كتما دو أوبادكاسي أيدا موين عدك لدريمي كارتا حتى أباها مدريمي كارايو سو كدرم وأدكتا لكن إذا استمرك ويفهمي سأوبادك دوحا هاي ساتو مركاسا عنتدك قوي أرد الآن كردعي حانون أسو كردية كلا زيادة مركاسا دونيسا إناد كلمة يرو آد مركي كوكو تلاهد aad ugu jawaabtid habartan qaylada badan waa maxay wallahi wabillahi wa tallahi way ka go'antay kelma yar oo qalbigeeda dhaawacaya am iltifaad yar oo saad umri aysato markay hadal ay kugu tiraahdo ama is mashquuliso telefoon isku mashquuliso ana waalidinta zamankan wuxuu noqday telefoonadu noqday snapchat whatsapp zoom fiber whatsapp iyo wixii la mid ah facebook ayuu noqday waxa laga yaa waalidka inta noo dhawaaqay hatta waxa la yiri adoo cibaado ku jirtid salaadadu ku jirtid haday ku dhawaaqdo saddex mar ugu bax salaada walaa culimada qaar ay yiraahdaan waajibka hadii marka qofku tukanayo waajibka salaadaha markii laga reebo waajibka sunnad haddii ku jirtid hadal ma soo gali karas waad ka bixi qaarna waxay ku leh haday ku dhawaaqdo saddex mar waad ku socon salaad waad ka bixi ayadaad u adeegaysaa yaani marxaladda la gaarsiinay eega ridha allah ridha al walidayn ilaahay haduu dooni hadaad doonaysid inuu raali uu ka noqdo waa in waalidkaaga aad horta raali uu ka noqdo marka ugu horeysa aad weydiisataa inuu raali uu ka noqdo ilaahay markaas raali ka noqonayo shuruud baa isku xidhan meesha waa cilaaqa u dhaxaysa baynak wa bayn allah raabit baad socda raabitkaas hadaad dhexda ka jirto oo aad isku daydo inaad jirto ogow ilaahay adiga isaga waxba xarigiin wuu dhamaaday waxba idama dhaxayo waxaynu ku xidhan tahay waalidkaaga raali ahaanshiis taa markaan ka gudbo midii kale ee waalidka in loo samayo falsamayo aayadii ee Luqmaan ee sheekhu noo sharxayay ayay u dhawda oo suurata al-ahqaf hadda ay kaga warramayso ilaahay wuxuu leeyahay wasayna al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu وحمله وفصاله 30 شهرا بالله عليكم 30 شهرا اذنك صح حسابا
ثلاثون شهرا امسي من كرسا حتى إذا بلغ أشده وبلغ أربعين سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. آية داسن كسو ختمنا شيخ نوديب يا كلمة داس آية داس كريه إنه محو أنه ختمه جزاه الله خير هذه كور عليها. إن شاء الله شيخ واتي وشيخي آية تروح يكون رمي ساون ويدبت الله سبحانه وتعالى تعالى لما رسالتك يوحى وي يقفكي awaye illa waxa way nuujinti markii dambe waxa way qofkii markuu weynaaday awayde sidoo looga hadlay dhigtay soo martay tilmaamaysa kadibna waxa way markii dambe waxa way qofka uu leeyahay u duceeyay labadii si waalid waxa way isaguna waxa way awlaad saaliha Allah subhanahu wa ta'ala siiyo qodobada noocaas ay ku soo aroraysa marka insha Allah ta'ala ee waxa mawcida inoo ku filan iyo waxa soo sheeg waxa way Allah subhanahu wa ta'ala hadal kuuri انتانا حين وجدوا تحلق دماتا إن شاء الله مررك لو طنبنا وانفرد لنا مواد أفر بضان وقبان كفر بضان وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد.